واركلام علي كهربان لها هواديو تعيل كويت مركان هابين قرى ودنا باروس حضبا سوهي سوال والد أبلوه مغادا أربو واغلو كهاري ويسي واكو هايسة تا يا ديك اتشري هيا اي واربشير او قور مد مدهي نغطي نو سو عديق بالاسانتها او برصتي هيا مدهي يو نو يا برصتي مد بريق اسوك waan walaal weyn raga dishan walaal isku haysta meedkii abdullaasina waxa lagu aasay magaalada ka soo jeeday gabiilay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muusebixina waa ka qayb galay wuxuuna yiri abdullaasir iyo xilibaan axmed aadan labadaba walaal dilay madaxweyne xasan sheekh baanu haysanaa buu yiri warwaqlo Muusebixi waxa kale uu yiri maxaa loo dilay waay maxaa loo xabadeen waay maxaa loo qirxin waay dad liciyay anagu ma naqaan iyo kuu kanina la siiyay wax maxaa loo dilay waayona wal dilisay nus waafajideen waranagu waxaan la yaabana nimanka madaxda Soomaaliland oo dhan ka hadlayso meedkoodana guriyay deganaayeen laga helay ilaa haddana cidisha aan cadeyn loo ahayn waa ta umadna lagu jaayfeenaye Ibrahim Afghan iyo godana meeqay dileen yaa sa lagu la xisaabta maama lagu eedey wariya dadka shal gaalisiin haanka hadib geeman lahayn aan geeman le wal xisaabsade yaa Falastiin iyo Israa'iil miyan kalana wardilki Cabdinaasir waxa la yiri sagaal ina u xiran xiliban Ahmed aadna waxa la yiri islaan la joogtay oo xiran oo boo kirniga muusa sheegay meeda la qisay warwarka naga dhex galin waxa kale la sheegay in ciidamada amaanku xireen mubaarak nuur cali oo asna ka tirsanaa hay'adda dowlista hawada no war isagana marad ba soo galay warayanta sheekada hawada ee buuq dhalisay hadal badan barwaa beere noqotay warkii ilaa shalay la buufinaa ilaa qadar airways ee Ethiopia Airlines isku dhici rabayna been iyo kadaayib ee noqotaa la yiri sheekada baraley waxa kale kadib suuq la soo galiyay Turkish Airlines iyo Dubai Airways inay isku dhici rabeen hadda intaas oo waranaga asimaa ay duulista wad wuxuu yiri wax ka jira lama arko shakhsiyaad Soomaaliland ka tirsan waray qoreen waayo waxa Soomaalidu buunbuurayso beendi madii war litri leeg insaar leer jiray haytay waradan hawada buuq ka jirin maxaa buuqa keen war qaranka Soomaaliland hawadiisa inuu maamusha xaq buu leeyahay hadaba waruntaa qaranku me Soomaalo u darbaani neela hadduu oo duuxage oo damal hargeli oo daawadi dambada humbulay yey ka daldalan yey kula dulmarin warbo waaqlo doradli raneyda shalay dire asaneyda maanta na ku dabarto damba ku run sheekti ardayda lamadiinu ba bilaashad isku maagaysiina samayay abdullah waxa uu yiri ho mel khasta wixii soomaara marqati ya uu yaal maqla mel khasta wixii soomaara marqati ya uu yaal maqla war abdullah kogo sidana dhigayba waa marqati waan iimaan weydeen war bashiir oo abdullah oo kula xidhay aroos kana cid ka maqnaan ba jirto marka arimaha bulshada ma siyaasada kala weyn war budlan war kama haysaan wasaaradda deegaanka waxay ka tacsiyeeyday harma cadintay waxayna dheelayaan oo dhan baalkaas wala tacaleen caafimaadkiisana waa ku dadaalnay laakiin qadarta ku dhamaatay ay dhahayn no walaalahu naxariis sabiye dhahayn arbo wanaaga budlan baan la ku tusine shabakad dhan oo khawaarijo doonaysa dadka inay gumaadaan la qabtay hadda waad aragtay badbaadinta shacabka iyo xayawaanka waa waa socota waa horumare ku dayo budlan ku dayo sidee dawladdeedu tahay arriyada aniga naftirkaygu waxaan la yaabanahay muqdisho waayay dambaba nabaday iska ahayd qaraxyada iyo balaayada iyo halaagii mugay ka raysatay qoysas isdila nimana gubay naaga ninkeera dishay mid aan misar wax ku dilay mid aan tooray la galiya naaga wax eejisay kuwa guriyo hore ay ka meeda laga soo dhaxlay walaan loo adkaysan karina beledki ka socda muga waxaanu ma dhici jireenoo qaraxyada iyo balaayada qari jirtay ma sawaal laga badbaday oo fidna abuur dad ha waaweynay haya waranu waxaan la yaabay maalintan oo kamida maalmaha ayaa wariyashay saxaafadu waxay wada qorayeen nin dumaashidiis gubay bisinka waa yaab waxa u geeyay dumaashidii war abdullah warkayga suu kadib waxaan ogaaday gabadhu inay nooshahay gacan kaliya ay wax ka gaareen dadka wax qorayna sida gabadha wax u gaareen ma oga mana sheegayaan marka bal dumaashida oo shaah ku kaanta duunta kaafa kado gacanta uga daato maadiga gubay waa yaab aribow maxaad u la yaabay sabeen lagu qadaya bariyahan beledka meereeyay war waxa kale la yiri been lagu qadaya walaan lagu cashaynin arriyada waxa kale la yiri barka xun duul wax loo baara beledka beenta baafiha barka xun duul wax loo baara
بلد كابن كوفا فيها وان عبد الله واحد خلال يري بيني وارون وارون بيني وارون وارون أربع واحد خلال يري بيني راد مالي وار واحد خلال يري بين بين ما يقول باوه وردت بين ويدار نورك ما يسانه تيجي المركب كده على والله يا ب ما تدك يروح له حياة تجي نور مخوك على صباحي أريه واغلب حدو لا يا بور ما دو ولا ما دين عرضه دان ننكاح كنا ساسا مهاجرين تهند دروها أربو ماذا يو؟ تليه شو بوحو يميشا كيما دين هلو عليا وردد فالك نحن لديه مشيه كره شلي بركة وحيو دي حيسا مركية مقدشو إذن كنا جبادة دي حيجة مامي جلبة ذات دي ورادك لفتر كادر ورحينا ديگانك عربو كوية لجبادة دي حي كبتي مارتا كرر على قوارج أجانبة عربي أفريكان اسكو جرينة ليري وانا أميري دي قرحي لكو عام بحيا ليري وبو ورمانا مكوشن دا وارا رمضي لها تاين أميران قطمي قارين ولدتك هوسا ولا سواكم دينا أريد أن أحلى سويدي يا محمد أرما يا شباب يا ماهن إهلمي أرما يا شباب يا ماهن ما إهلا وردت فلنتي نحن لذي مشيه كره جيلي مركز الدمي إنك بدنا عشان الميت كود الله ديجي كوانو الله قعنت على الغود ديجي إذا ما دون الله حدو إحنا حقاردين أيان مركا إلا مقدشو يا وضدي حيبتا كوغاردي كوغاردي نعبك كوغاردي مياك نعضي أريادا وعاهر اللوير مرهدا دكتين إسحاني وناك إناني أقولي إما الله وهي أجشاد الرب الله ما أرحمي